gudoomiyaha ku meel gaarka ee xisbiga mucaaridka ee wadani cabdiqaadir jirde oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga wadani ku leeyahay magaalada hargeysa ee caasimada oo ah dalka somalilan ayaa waxa uu ka hadlay wadahadalladii maalintii sabtida ee ahayd u bilaabmay xisaabta siyaasadda dalka iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan muuse biixi cabdi waxa uu gudoomiyaha ku meel gaarka ee xisbiga mucaaridka ee wadani sheegay in wadahadalladaasi ay ku soo dhammaadeen is-afgarasho la'aan maalintaa waad sheegay dee halka la kala taagan yahay iyo arrimaha yaree basiidka ah ee axsaabtu isla meel dhigi kari weyday. Waxaa jirtay lix iyo labaatankii juun waatii madaxweynuhu martiqaadka sameeyey waatii hadalkeedana la siiyey haddaanu nahay axsaabta mucaaradka hadalkaygii waxaa ku jirtay madaxweyne dalka hoggaankiisa adiga haya shakinayaanu kaa gelin kuguma haysano hoggaanka. Waxaanu doonaynaa uun hayaankaa lagu jiray geedigaada uu garhka hayso garwadeenka u tahay inaanu dee dariiqii ka leexane aanu geedigu inala qalqalloocanne aanu kugu toosino hadduu geedigu kula qalloocdo aanu ku dhaha madaxweyne halkaasi waa qalloocantee ka daayo reerkaa marina halkaa gee waanu qirayday inuu yahay madaxweynihii qaranka. Habeenkaa waa kii isagu ka jawaabay yidhi saddexda xisbi waan isugu yeedhayaa wax ku faraxdaanna waan idin maqashiin doonaa. Saddexda xisbi lixdan iyo afar jeer ayay arrimaan ka kulmeen, waanay isla meel dhigi kari waayeen, waa ka horeysaa. Habeenkaa wuxuu noo yeedhay isagii madaxweynihii qaranka ah, muu ahayn guddoomiyihii xisbiga, oo xisbiyada horaanu sheekada u dhammaysanay, wax naga qabyaha ma jirin, waana la isugu afgaran weyn. Ummaddana wuxuu ku ballan qaaday in war lagu farxo uu ka soo bixi doono. Marka annaga waxaan lahayn dee madaxweynihii qaranka u tagteenoo go-aan ayuu sidaa kungaanu kala kulannay markaanu sabtidii isu nimi. Sabtidii wuxuu waxaan isugu kin yeedhay saddexdii nix ismi halkii si aan baqaataa lixdan iyo afar jeer baanu kulanay madaxweyne meelo isu dhigi kari weyn. Maanta aday ku fadhidaa annagu adaanu marti kuu nahay, saddexda xisbi aday kuu martiyihiin, adigu madaxweynihii qaranka xogogaalna ah, adigu arrintaa dhinac u dhaqaaji. Madaxweynaha kama aanaan filayn inuu halkaa dhigo arrinta, inuu hungadaadii wuxuu dadka maqashiiyey lagu hungoobo, ilaa annagu kaliya inu maqashiyeyna ummadda o dhan maqashiiyo. Waa kii fagaaraha weyn ka hadlay meel walba laga maqlay, ui war lagu farxo ayaan soo wadaa. Hungadaasaanu kala kulannay kabacdi markii doodii la isku celceliyay, anuu doodii idinku celcelin maayo, waxaanu mowqifiga ku difaacayna in idinku celin maayo, tanaasulaadkii lasoo maray in idinku celin maayo, waa waxa weeye waa dariiq dheer. Markii halkaa taagnayd weliba xaggaygay ka timi bal madaxweyne iyadoo la kooban yahay labalaba xubnood oo madaxda xisbiga ah ama madaxda xukuumadda ah, ha lays arko oo ha laysku noqdo. Madaxweynaha iyo madax xogeenka way ka soo qayb galeen, xaggayga xisbigana aniga cabdillaahi dahab magacii waa laga bedelay iyo iidle ucidna faysal iyo abyan iyo naasiro hadal qoraalka ahaa waxaana weheliyey xogeyaha gaarka ee madaxweynaha. Toddeerka bacdi oo weliba cidna nagu raacay oo maalintaa horeenu madaxtooyada fadhinay xafiiska madaxweynaha fadhinay oo aada ula hadla faysal oo yidhi madaxweyne waxay taagan tahay halkii 2009-kii ay taagnayd, gobonimadii iyo tallaabadii uu qaaday riyaale ayaa maanta lagaga baxay, inaad adigu tallaabo dib u qaado ood xisbigaaga tiraahdo war aniga idinka qabsado oo aniga idinka diiday siduu riyaalaba uga qabsaday
inaga ogolaaday buu yiri markan mucaaradka ahayn cud iyo kulmiye gobonimadu kale maanta loo baahanya ku dhiirashadii baa loo baahanya magac baanad ku helaysaa waa xariir koosaar wararka telefishinka madaxa banaana star hargeysa.